ما عليه هذه المرة كان بيت حاجة أنا سوق لبوي إن شاء الله. هيئة هرمود سلام فونديشن أيام أنت هديك رشين أهو حي جرسيسي إسبيتال كالانسريتي إيه مقالة مقدشو إسبيتال كان أي وحا لغدرية لها دادكا دمرك لا وحانا هيئة سمفالكا إيه هرمود سلام فونديشن أو دردر جلينيسا مشروعة تاكولينتا يأفرينتا دادكا مساكينتا وحا إسبيتال كاي جرسيسي رشين إسوكجرا بور باريس سكر سليد يتمر قدومي كحقينكا هرمود سلام فونديشن عبد الرحمن إبراهيم علمي وغو هورينكا اللي مناسبة دوريجين تا ديغدا ايا وحاو الشيغي ان ديغدا هاي قيبكا تهاي وحاو قبشادا داتكا دان تاير ما انتو حانا جوغنا قيب برشادا كميدو آد مهمسن ورنتي داتكا ديمركا لا وكو حريسن اسبتالكا لا تريتي إلا ايو بقل بكان ايالكا كو حريسن marka waxaan u talagalnay in aykana ay qayb ka noqdaan dadka Hormuud Islaam Foundation ay ka kulaynaysaa dadka waxaan u talagalnay inaan siino bur bariis timirti iyo saliidi ayaan u talagalnay inaan siino iyo sokorti marka runtii xaq ay leeyihiin waxa ay ku bidda bulshada runtii waxaan u talagalnay marka in halka intay joogan bishaan ay ka faa'iideysan aykana oo maaragtay afurkood ay ka dhigtaan isla markaasna maxuu ahaa culaysi badan oo haystay qaybtani ay insha Allah iska xalayaan marka waxaan rajaynayaa insha Allah in dadka bukaanka ah iyo maamulkaba arintan maaragtay faa'iido noqon doonto agaasimaha isbitaalka Lanserete Victoria Faaduma Cabdi Maco ayaa waxay kaga mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation gargaarka ay soo gaarsiisay isbitaalka nigu ku hadlay magaca maamulka isbitaalka Lazareti Forlanini qaybta dhimirka waxaan mahad weyn Ilaahay ka soo u celinaya Hormuud Salaam Foundation oo noogu soo tabarucay dadkan jiran oo dhimir kala ay ugu tabaruceen bariis bur sonkor saliid iyo timir ma aha markii uu horeeyay ay noo keenan sanad walba way noo keenan way naga qab warqabaan ilaahay waxaan oga bariyeena meeshii ka soo saareen in wax weyn ay ugu bedelaan oo qeyr ah waay mar walbana waan xasuustaan dhanka kale Hormuud Salaam Foundation ayaa isla maanta deeq isugu jirta lacag iyo timir waxay gaarisay ilaa 200 oo haween ah oo kamid ah dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Muqdisho Raaxo Xuseen Xirsi oo kamid ah hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa ka hadashay goobta haweenkaasi lagu gudoonsiiyay deeqda lacagta iyo waliba tibirta waxayna sheegtay in deeqdan ay ugu talagaleen in haweenka danta yar ay kaalmo u noqoto inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan marka waxay xal weyn iska saartay Hormuud Salaam Foundation inay kaalinteedaas buuxiso mana ahan markii ugu horeysay barnaamijkan waxay buuxisaa ama taakuladan buuxisaa Hormuud Salaam Foundation markasta oo la gaaro bisha Ramadaan waa qorshaha ay ugu jirtaa waxaana fankan bixiya oo Hormuud Salaam Foundation ee mas'uul ka tahay Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Bank oo ayagana macnaha xisaabtooda ka soo gooyay inay macnaha ku taageeraan haweenka danta yar iyo dhammaan dadka xanuunsan marka run ahaantii waa arin aad iyo aad ugu baahan tahay bulshada Soomaaliyeed cid walba wax haysata inay xil iska saarto maanta hadii aad wax haysato qof walaalka wax ma haysto marka waxaa la rabaa waxa aan haysano inaan wax ka siino mar walba dadka walaalaha ah ee aan waxba haysanin taasna qofku wuxuu ka helayaa ajir iyo xasanaad gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batoole Sheekh Axmed Gabale oo halkaasina ka hadashay ayaa hay'adda Hormuud Salaam Foundation ku amaantay kaalinta ay ka qaadanayso caawinta dadka danta yar Hormuud Foundation oo had iyo jeer taakuleysa ummada Soomaaliyeed oo aan ahayn dadka shaqeysta ee aad dad u shaqeeya ummada Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryaynaa Hormuud Foundation in Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka siiyo ajir badan iyo xasanaad sadaqadan ay noo keeneen oo ay ugu tala galeen haweenka masaakiinta ah waxayna isugu jirtaa timirta iyo lacagta waxaan la rabaa inay maanta ka faa'iideystaan 200 oo qoys oo haween ah oo dan yar ah oo masaakiin ah waxaana maaragtay la soo diyaariyay dadkii iyaguna waa noo yimaadeen si ay u ogaadaan
ماشى عرنتو أي كفليسو أو مناسبة دو أي كده عيسو وحن رجينا إن أننا جنا إلهي إذن كي إن أن أدعينه أو أن إلهي سبحانه وتعالى هوش أي هيان أن أدعينه ومضى وهيان أن أدعينه هذه الجربك أي دش سرتان أن أدعينه ين حريستا ولا النمو أو أي لجرب تاجيهين ومضى هذا الصوماليات وحن إلهي وقبرينا إن إلهي سبحانه وتعالى مسيبوين ككم جنجليه hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardar gelinaysa caawinta dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba iyadoo hay'adda lagu xasuusto kaalinta ay ka qaadatay ogurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo gaarka ku hadalkay adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha